kulankan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka dhalinyarada beesha sharaaf kaasi oo ay kaga hadlayeen in lagu tilmaamay inaysan degin degmada xamarweyne ee gobolkani banaadir qaar ka mid ah dadkii kulanka ka qayb galay oo goobta ka hadla ayaa sheegay in qaar ka mid ah beelaha banaadiriga ay wadaan qorshe lagu abaabulayo in beesha ashraaf aysan xilal ka qaban karin degmada xamarweyne waxa ayna dadkani sheegeen inay degaan degmadaasi islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay xilalka kala duwan qayb ka noqdaan dadka qabanaya iyaga oo gudoomiyaha gobolka banaadir ka codsaday inuu fasaxo warqadda hortaalla ee magacaabista muruu safiic cismaan beelaha banaadir ee kamid oo madaxdooda ah aan cabasho kanahay oy dhahayaan ashraaf xamarweyne maax kulahaa ashraaf xamarweyne ma degan ay dhahayaan ashraaf xamarweyne meelo badan ay ka degan tahay xamarweyne gabigiis baa ashraafa degan via eshito afar irdoodka via roma marwaas meel kasta ashraafa degan marka ashraaf magacaada maxaa loo hagaraa jaalle guddoomiya gobolka banaadir waxaan ka codsanaynaa adunku haddaan nahay beelaha ashraaf guddi baaran degso dir xamarweyne hala indhindheeyo inti hanti ashraaf ay ku leedahay waxaa ugu mid eh moolka muqdisho yaa iskale saamiga ugu badan hantida oo moolka muqdisho ashraaf baa iskale waa la ujeeda heer xamar waa ujeedaan xamarweyne xamarweyne anaka leba u badan bay ashraaf leba u badan ashraaf xamarweyne waa su-aalin kartiin culamaa u diinka soomaaliya meel kasta ay joogaan xamarweyne yaa u horeeyay dhahaba ashraafa u horeysay waxaan ka caddaynaynaa waxa ayaan dara ah ashraaf intaa boqol sano ay deganyihiin la og yahay faaska dagaam ibnu batuuta ka hor inay dalkan joogeen dad isku magacaabaya banaadiri qaar ka mid ah inay annagana inkiraan na xaqiraan xaqaan ku leenahay dalkan oo ah muwaadin soomaaliyeed ka mid ah marka waxaan u sheegayaa shariif sharifow oo masjidka arbaca rukun ku haystay kutubo ku akhri jiray daarta uu deganaay isaga inuu lahaay shariifkii kale siraaj la dhahayo gurigiisa hanti ma guurto inta badan ay ashraaf ay leeyihiin wax ay dhulkan ku leeyihiin la og yahay marka waxaan u sheegaynaa baaq aan u diraynaa in arrintaas ay ka waantoowaan meel kasta ay joogaan dadkaas waxaan cabasho ka nahnay dadkaas qoladaas oo annaga xaqeena inkiraayaa markastana daba taagan in ay guddiga dalka soomaaliya oo u hore ee madaxweynaha farmaajo ra-iisul wasaaraha hadda xilka hayo in arrintan iyo guddoomiyaha gobolka ay arrinteen soo farageliyaan waxaan cabasho aan ka nahay beesha ashraaf haddii aan nahay dadka nagu riixayo xamarweyne ashraaf waxba kuma laha oo beesha banaadir ay wada aheen qaar ka mid ah ay yihiin waxaan u sheegaynaa xamarweyne ashraaf afarta geesay ka degaan cid moog u qabta ma jirto marka walaalahayna oo na riixaayo oo ashraaf waxba kuma laha dhahayaan meeshaan waxaan diyaar u nahay inaan gogol oola galno nin kastoo ashraaf cidoo doono ee doonaysa kursiga isku matala bal soomaaliya ma aragtan nin ashraaf kursiga ashraaf ku matala oo haddana ka soo horjeedo gabar degmo loo magacaabay u diidan sabarkii anaga batay sabarkii anaga batay sabarka qaarkiis sabir waa soomaalilada aada iyo aada cabasho aan aga nahay in yar oo ka mid ah kooxaha banaadiriga inay isku dayayaan in midnimada ashraaf oo muqadaska ah inay ayaga ay hor istaagaan duruuf ahaan iyo wadaniyad ahaan midna suurtagal ku naqan mayso inta kun afar boqol iyo wamaasaada sano la degan yahay magaa degmada shangaani xamarweyne boondheere ilaa waabir ay degan yihiin ilaa xeebta jaziira marka ay wada degan yihiin beelaha ashraaf in la yidhaahdo maanta dikareeto xalkeeda uu ahaa in loo magacaabo guddoomiyaha degmada xamarweyne marwo safiye inay ahayd guddoomiye loo magacaabo ayna saarantaha miiska guddoomiyaha gobolka banaadir xogteed iyo hanteedina la hayay in qaar ka mid ah beelaha banaadiriga inay hor istaagaan waa ayaan darro in ashraaf la celcelaayo marka ashraaf celcelitaan ma la celceli karo annagaa xamarweyne u degan annagaa meel walba u joogno annagaaba gunta iyo garab meel walba hela la taagan walaasheena safiya dekreetadeeda la xayiray
وأنا خلا بنادر كمدة أو حيرتي مركا وحالنا ما فينش وانو كده إهنا أشرف أنا أهل البيت كا قبل تكرته وفصح تذكر حيرنا بنادر خارقود كمدة هنا جوجل على جلينا جوجل أيال جلينا هذا شن كان على عليي هذا حمر حمر وين على عليي أنت عايبنا أنت ما عايبنا أنا جا صفي اسمان عبد الله شبل تي في مقدشو si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta